beesha Subeer Awal ayaa buug ka qortay markan xukuumadda Ciro buuggan oo magac bixiisu yahay warbixinta beegsiga iyo argoosiga Subeer Awal ee dowladda Cabdiraxmaan Ciro qolkii cisho uu horeeyay xukuumaddiisa oo ka soo bilaabmaya 24 Diseembar 2024 kuna eeka 23 Maarch 2025 waxay beeshu sheegtay cadaalad darro aad u baahsan oo markan u muuqanaysa beegsi dhankeeda inay kala kulmaysay xukuumadda waxaanay qortay buuggan oo ka kooban ku dhowaad 40 xaashiyood oo bog walba lagu daabacay laguna sumadeeyay caddayn kasta iyo sifo kasta xilligan beeshu u arkayso argoosi waxay qodobaysay qodobada ugu waaweyn ee xilligan buugga wajahadiisa hore iyo guntiisaba loogu tegayo dhanka kale markan waxay sheegeen buuggan inay si weyn u daabici doonaan oo ay guri walba gelin doonaan oo uu leeyahay Subeer Awal si weyn si ay ugu akhristaan haldoorka dhalinyarada haweenka cuqaasha iyo dhammaan dadka kala duwan ee beesha ka soo jeeda si ay dhug iyo baraarug ugu yeeshaan markan waxay ku wada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa sida iyagu ay u arkayaan qodobada buugga lagu xusay waxa ka mid ah shaqaale tiradoodu gaadhayso 100 saayid in shaqada laga saaray agaasimayaal iyaguna jagada lagala wareegay iyo isku duwayaal dhanka kale safiiro iyo niman qusuliyada ku qornaa oo markan shaqada laga caydhiyay kuwaas oo ahaa rag ka tirsan beeshan dhanka kale beeshu waxay sheegtay weerarka ganacsi ee lagu hayo markan in kaalmo badan oo beeshu lahayd oo ay ku xidhnayd sistamka dawliga ah oo ay ka qaadan jireen wasaaraduhu shidaalka markan in loo cagwareejiyo iyadoo la geeyay dhanka deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynuhu waxay beeshu sheegtay markan hudheelada waaweyn ee ku yaala daanta beeshu degan tahay iyo xaafadaheeda markan xukuumaddu inay ka cagwareejisay oo ay doonayso inay nalka iyo nuurka u daanta ay degan yihiin ardaaga uu ka soo jeedo madaxweynuhu oo markan u arkay fursad weyn iyo jaanis qiimale oo soo maray tahayna markan inay sideeda uga faa'iidaystaan buuggan ay ku seexan yihiin 16 madax dhaqameed oo iskugu jira cuqaal salaadiin iyo boqorrabo ka soo jeeda beeshaas ayaa la sheegay in si weyn loo daabici doono loona soo bandhigi doono beeshu markan waxay sheegtay cabasho kasta iyo tabasho kasta oo ay leedahay oo ay arkayso xilligan argoosi siyaasadeed oo uu sameynayo hoggaanka dalku dhanka kalena aanay caqli galahayn markan inay aqbasho beeshu oo ay ka aamusto waxay sheegtay beeshu buuggan inuu yahay ibafur iyo bilowgii koobaad ee boqolka cisho balse ay jiri doonaan nuqullo ka waaweyn oo ay ka qori doonto taasoo nuxurka ugu weyn ee xilligan ka leeyihiin tahay in dadka beeshaasi markan ku baraarugaan xukuumaddan iyo aragtida ay ku eegayso waxaanay sheegeen salaadiin madasha ka hadlay markan si aan loo hodin dadka deegaankooda inay baraarujin doonaan sheegi doonaanna god kasta oo u muuqda markan in laga argoosanayo inkastoo kelmadda argoosi iyo beegsi ay tahay aano iyo dakanin nin qabi oo markan laga gudanayo haddana beeshu waxa ay sheegtay buug magac bixiisana ay ka dhigtay argoosiga iyo beegsiga beesha Subeer Awal haddii ay noqon lahayd shaqaalaha rayidka ee beeshaasi ku lahayd dowladda haddii ay noqon lahayd saraakiil haddii ay noqon lahayd safiiro iyo haddii ay noqon lahayd ganacsiyo madax bannaan walow ay soo gaadheenba in beesha lagala dagaalamayo ganacsiyada hoose sida kaalmaha oo kaalmo beeshaas rag ku abtirsadaa leeyihiin oo dowladdu markii hore ay ka qaadan jirtay shidaalka markan loo cagwareejiyay iyadoo looga wareegay kaalmo ay leeyihiin niman ay isku ardaa yihiin madaxweynaha talada hayay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxay beeshu sheegtay markan inaanay ka dulqaadan doonin kana aamusi doonin wax kasta waa markii ugu horeysay Somaliland taariikhda ee beele qorto waxa ay tabanayso xilligan iyo waxay u aragtay inay yihiin cadaalad darro beeshu waxay sheegtay inay isticmaali doonto xadaaradeeda iyo waayo aragnimadeeda taasoo sheegtay inay kaga gedisan tahay guud ahaan beelaha kale oo aan markan loo baahnayn buuq balse si xadaarad leh wax kasta ay u samayn doonto tallaabo kasta oo xukuumaddu qaadanateeda ay la qaadi doonaan waxay sheegeen markan si diblomaasiyadeed u qabow oo badheer ku jira in loola dagaalamayo iyaguna ay uga jawaabi doonaan sidaas sideeda iyagoo beegsanaya qoritaanka nuqul kasta waxaanay sheegeen tani inay tahay taariikh dhigana ah inkastoo nuxurka argoosiga iyo fahankeedu uu dhankooda macno kale ka leeyahay laga yaabaa balse argoosi ayaa noqonaya dakane beel hore qabtay amase shakhsi oo markan laga gudanayo
ma garan karno takane beeshani qabtay iyo ganacsiyo cunaqabatayna iyadu hore u samaysay in laga gudayo balse nuxurka magaca ayaa sidaa dhigaya lama soo ogay inay si kale u waday ee beeshu markan waxay sheegtay inay wax walba uga jawaabi doonto si xadaarada dhanka kale waxay sheegtay danaheeda masiiriga inaanay ka habsaami doonin suldaan mawliid sabayste ayaa isaguna madasha ka hadlay waxaanu sheegay in markan loo baahan yahay isku duubni weyn oo ay sameeyaan deegaanka uu ka soo jeedaa dhanka kale waxa uga mahadnaqay dhalinyarada haldoorka haweenka iyo dhammaan bulshada deegaanka uu ka soo jeeda oo uu sheegay inay adeeceen amar uu hore u soo jeediyey kaasoo ahaa calan la sheegayay in lagu shaambadinayo deegaanka markan inay daaqada ka tuuraan oo ay soo huwadaan calanka jamhuuriyadda Somaliland waxaanu sheegay sabayste markan inay soo dhawaatay xuska 18 May loona baahan yahay magaalada Hargeysa nin kastaba daantiisa iyo xaafadiisa inuu ku xuso oo aanu u soo tallaabin xaafadda kale isagoo sheegay xilligan inaan loo baaqnayn buuq iyo sawaxan deegaankiisa iyo deegaan kalena aanu xilligan buuq qaadi karaynin tanoo muujinaysay halka la kala taagan yahay siyaasad ahaan iyo markan inaan reer Hargeysa si weyn iskugu sanbanaanayn waxa uu sabayste sheegay intii la isla jiri lahaa ama se la isdar jiri lahaa nin kastaba xaafadiisa inuu ku dabaaldego taasuu sheegay inuu arkay xal wanaagsan iyo mid nabadgelyo ah dhanka kale waxa uu sheegay nin kastaba inuu gurigiisu deeqo ninkii uu gurigiisu deeqi waayana ay dhibaato ku noqonayso isaga maadaama uu imanayo guri kale oo uu ku noqonayo marti xitaa haddii uu dhexdiisa wax ka sameeyo suldaanku markan waxa uu sheegay in loo baahan yahay ku ekaanta guryaha iyo xaafadaha nin waliba uu gaarka u leeyahay inuu ku weynayo xafladda 18 May taasoo meesha ka saaraysa isku tallowga reer Hargeysa ee xafladda oo si weyn dhalinyarada magaaladu afarta gees ee magaalada ugu damaashaadi jirtay habeen iyo maalin xilliga lagu jiro xuska maalinta qaran ee 18 May waxa uu markan sabayste sheegay nin kastaba inuu gurigiisu qaado lala qaadan doona iyo lagu qaadici doonaaba waa wax waqtigu sheegi doona balse waxa uu sheegay go'aankani inuu yahay mid isagu u arkayo maslaxadii tanna uu arkay maadaama ay buuq ka dhalan doonto arrimaha isdhexgalka iyo isdhexqaadka iminkan waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay xaafadu waliba degmadeeda ku dabaal degto maadaama ay naan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi kare waxaan leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaano halka taasina qarannimada dhaqi mayso qarannimada ma dhaqaysa waxaan ku leenahay kadaa waxaan ku shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii laakiin maanta waa lagula xidhay ina raali ka tahayna way u eg tahay taasina qaranka jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso una sii socon kari maayo kadaa baan ku leenahay arrinkaa kadaa sharciyada ku soo noqo jooji hawshan waxa ka fulaysa waa madaxtooyada hadday ganacsi noqoto hadday shaqaale noqoto isla halkii ka fulaya waa madaxtooyada kadaa madaxweyne kadaa baan ku leenahay haddaad ka deebi weydo bahasha way soo ururi doontaa way soo gaaban doontaa marka bahasha cibrigeeda ha soo gaabina shantaada sano buuqa ku dhamaysanine waxaan leeyahay inaad bahasha inaad hogaamiso kursiga u leexatay laakiin waxa muuqata ataagu shaqayn maayo bahashu qarannimada ku qurux badan haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa fool xumaan difaaca qaranka diyaar baanu kulana intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco waxaad moodaa tiinaan dhiga loo lahayn malaha hadalaan loo baahnayn baanu ku hadli jiray qaranka hala difaacayay cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo waxaan loo baahnayn badda u egtay markay sidan wax u socdaan waxaan ku leeyahay madaxweyne oon ku leenahay haddaanu nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka joojiyo ilaahow hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqadu helaya aniga iga soo qaad dee inaga shaqayn mayso qof walba arsaaqad buu leeyahay ganacsigana sidiisii ha loo daayo curyaamintana ha la joojiyo qarannimaduna sida ku soconaysa ka daabaan ku leenahay talabaad waxayna soo food saartay 18 May maalintii hore waan ka hadalno waxaan naadeero calanka la inagu suntay iyo foolxumada ha la inaga daayo qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin beesha Suweer wal hadalkayga aad bay u tixgelisay waxaan Allah idin karaameeyo